kulanti wanaagsan khiyaartaana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon ciidamada dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa nabad ilaalinta afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen maanta inay gacanta ku dhigeen degmadii ugu horreysay gobolka shabeellada hoose ee afgooye iyagoo sheegay maalmaha soo socdana inay ku sii siqi doonaan degmooyinka kale ee uu gobolkaasi ka kooban yahay shirka ka soconaya magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ee madaxda midowga Afrika ayaa waxaa ka qayb qaadanaya madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ee xogayaha guud qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Mahiga ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkii dhowaan madaxda Soomaalida ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Ethiopia. Mas'uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya ee ka socda midowga Yurub ayaa faahfaahin ka bixiyay muddadii ugu dambeysay howlgallada ciidamadaasi iyo qaabka ay ula dagaalamayaan burcad badeedda Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu soo warramayaa inuu ka soconayo u diyaar garowga xuska munaasabadda sida weyn looga qadariyo deegaanada waddanka Itoobiya ee 20 guurada markii waddankaasi ay ka bilowdeen ismaamulka maamulada Itoobiya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan daawadayaal warka idinkugu faahfaahin doonaa hase ahaatee markan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa The Saudi German hospital is now open in Dubai. So you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information. Divorce. Domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available. Warkii oo fidsan saraakiisha ciidamada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay horumar weyn ka sameeyeen dagaaladii maalmihii la soo dhaafay dhexmarayay iyaga iyo dagaalyahanka ururka Al-Shabaab kaasoo ka dhacay duuleedka magaalada Muqdisho dowladda ku meel gaarka ayaa sheegtay in degmadii ugu horeysay gobolka Shabeellada Hoose ee Afgooye ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen iyagoo sheegay in maalmaha soo socdana ay ku sii siqi doonaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolkaasi haddaba wararkii ugu dambeeyay iyo wariyaasheena oo booqday qaar ka mid ah goobihii lagu dagaalamay waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed aroornimadii hore ee saaka ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ay wehelinayaan ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM waxay u dhaqaaqeen deegaanada duuleedka ka ah magaalada Muqdisho halkaas oo muddooyinkii la soo dhaafay ay ka socdeen dagaalo u dhaxeeyay ciidamada dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo xoogga xarakada Al-Shabaab ee dowladda ka soo horjeeda deegaanada maanta ay dagaaladu ka dhaceen ayaa waxa ka mid ah deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho halkaas oo in muddo ah ay ku sugnayeen qoysas ka barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanada magaalada Muqdisho boqolal qoysas barakacayaal oo ka soo cararay dagaaladu u dhaxeeyay dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa maanta lagu arkay iyagoo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kuwaasi oo ka baqdin qaba in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaaladu u dhaxeeyay dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab deegaanada Sinka dheer, Tree Dishe iyo goobo kale ayaa ka mid ah goobaha xilligan dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab kuwaasi oo maanta ay warbaahinta geeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda ku meel gaarka Soomaaliya gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Siidi oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Sinka dheer ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu guuleystay dagaalkii dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanada ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxa guul ah
oo Soomaali ay u soo heeyay guul oo lama iloobaan ah in nimankii argagixisada ahaa oo Al-Qaacida laga safeeyay oo maxaan ku jiraa nimankii hadda maxaa jaani ciri meel ay dhigan aan loogeen oo ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskoobo wataan oo ay ku safeeyayaan saalaligeeda marka waxaan u hanbaliyeynaa ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee xoogga dalka oo ciidanka qalabka sida iyo walaalaheena Amisom oo ugu horeeyaan walaalaheena Burundi iyo walaalaheena Uganda saalaligeeda oo kaalin ka geystay General Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isna warbaahinta kula hadlay furmaha hore uu ka soconayo dagaalka u dhexeeya ciidanka dawladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in howlgalkiisa ka ciidanka dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanada dowladka ka ah magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen goobo muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab isagoona sheegay inuu sii socon doono dagaalka u dhexeeya dawladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo xoogaga xarakada Al-Shabaab mid ay ku faani karto ciidamadeeda qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaashanayaan ciidamada Amisom oo saaxiibada noo soo gurmaday in ay muxuu ahaayto gaaraan guulo lama ilaawaan ah oo guulo taariikhi ah taas oo aan isleeyahay haddii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabiga Soomaaliyeed ay ku sii dadaalaan inay mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashadaan taageeraana oo ciidamada qalabka sida hawsha ahayaan waxaan isleeyahay muddo dhow waddanku wuxuu gaari doonaa horumar dhaqso ah ayuu gaari doonaa waxa la heli doonaa arinta ummada Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay oo nabadda sanado fara badan oo ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka Amisom ay dagaal xoog leh gudaha magaalada Muqdisho kula jireen xarakada Al-Shabaab kadib waxa xilligan muuqanaya in dagaalku ka soo gudbay magaalada Muqdisho isla markaana uu ka soconayo gobolka Shabeelaha Hoose Axmed Cali Maxamed Universal TV deegaanka Sinka Dheer madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirka madaxda Afrika uga furmay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika iyadoo shirkaasina arrimo muhiim ah looga hadli doono oo ay Soomaaliya ku jirto wariyaheena Maxamed Muuse ayaa warkan inooga soo diray magaalada Johannesburg waxaa maanta si hufan u furmay dabaaldega shirkii midowga Afrika ay ka qayb galiyeen madaxda Afrika wuxuuna ka dhacayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo wafdi uu hoggaaminayo kaasi oo kulamo goon-gooni ah xalal la qaatay madax kale oo Afrikaan ah iyo wasiirka horumarinta dhaqaalaha ee South Africa Ibrahim Batal shirkani ayaa lagu magacdaray shirka qurbajoogta Afrika oo ay ka qayb galiyaan 32 madaxweyne waxaana shirkani lagu eegaa isufurnaanta Afrika xagga ganacsiga iyo socodka dadka iyo iskaashiga waxaana shirkani furay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo ku dheeraaday taariikhda Afrika iyo gumeysigii uu soo maray wuxuuna u mahadceliyay dhammaan madaxdii ka soo qabgashay sidoo kale madaxweynaha Benin ahna gudoomiyaha midowga Afrika ayaa sheegay in 80 milyan oo Afrikaan ah oo silsilada ku xiran laga dhoofiyay badda in badan oo dadkaasi ka mid a laga tuuray badweynta wuxuuna warka intaasi ku daray in Afrika ay soo martay gumeysigii ugu darnaa ebeed dhanka jaleyda Soomaalida Koonfur Afrika waxaa u matalayay Mahad Cabdi Cumar oo casuumaad ka helay dowladda South Africa sidoo kale waxaa madasha shirka goobjoogka ahaa waddamo Latin America oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii laga qafashay Afrika dadku waxay ku saabsan tahay African diaspora qurba joogta Afrikaanka ah marka waxaa ka soo qayb galay dad saad u jeedidba safiiro fara badan iyo wasiiro iyo mataqaanaa qurbaa oo badan Afrikaan ah kulugoodna maartay waxay u baadeen sidii loo horumarin lahaa Afrikaanka dhaqan ahaan ganacsi ahaan iyo sidii xuduudaha Afrikaanka loo soo fur lahaa iyo sidii horumarka Afrikaanka loo qayb qaadan lahaa maanta waxay ku beegan tahay 10 sano guuradii aasaaskii AU-ga iyo 69 guuradii OAU oo la aasaasay 1963 waxaana jiray mashruuc lacageed oo lagu talagalay qurbajoogta Afrika Maxamed Muuse Nuur Universal TV South Africa wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Mahiga ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu arko heshiiskii dhawaan madaxda Soomaalidu ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa warkan waxa inooga soo diray wariyaheena magaalada Nairobi wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Dr. Augustin Mahiga ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Nairobi isagoo uga hadlay shirkii darad ugu soo gabagabobay hoggaamiyasha Soomaalida magaalada Addis Ababa Mahiga ayaa tilmaamay in shirkaasi qaybihii kala duwanaa
ee ka qayb galay ay isku raaceen qodobadii ay uga wada hadleen shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen xulidda xubnihii ansixin lahaa dastuurka qabiyo qoraalka Soomaaliya cidii soo xululeed xubnaha baarlamaanka iyo in xilliga ku milgaarka uu ku dhamaado waqtigii loogu talagalay ambassadorka ayaa ku nuxnuxsaday in marar kala duwan shirkaasi uu hakad galay hay'adaha bulshada caalamku ay waqti badan gelisay sidii uu u guuleysan lahaa shirkaas mar uu ka hadlayay odayaal dhaqameedyada sababaha ay u xusheen ayuu sheegay inay yihiin dadka kaliya ee si sharci ah u matali kara shacabka Soomaaliyeed maadaama dalka ay haatan ka jiraan jahwareer siyaasadeed iyo amni darro baahsan wuxuu digniin adag u gudbiyay dadka ka soo horjeeda road map-ka oo ah hannaanka haatan socda isagoo tilmaamay inay mudan karaan cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo socdaalka iyo ciqaab intaas ka sii culusba hoggaamiyeyaasha Soomaalida ayaa dhicitaankii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 1991 kadib waxaa hadba dal lagu qabtaa shir lagu heshiisiinayo waqti yar un kadibna waxaa la maqlaa iyagoo dhaleeceynaya wixii ay saxiixeen bulshada caalamka ayaa haatan u muuqata kuwa ka midaysan xalinta dhibaatada Soomaaliya iyagoo waagii hore isbarbaryaaci jiray lama yaqaan waxa uu kaga duwan yahay shirkan kuwii hore President Rawlings undertook 3 independent initiatives and 2 additional ones between President Rawlings and myself to try to reconcile Parliament with various different options. They refused. And it boiled down to either this speaker or that speaker. It boiled down to individuals. Yadoo xilliga ku milgaarka ahaatan loo qabtay inuu dhamaado 30 bisha August, Saciid Xasan Anteeno, TV-ga Universal, xarunta qaramada midoobay, magaalada Nairobi. Mas'uul ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha midowga Yurub ee ilaalinaya xeebaha Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadaasu ay ka qabteen xeebaha Soomaaliya iyagoo kula dagaalamaya sida ay sheegeen burcad badeeda. Ismaan Fantastic ayaa warkan magaalada Nairobi inooga soo diray. Tirsanaha midowga Yurub hawlgallada ka dhanka ah burcad badeedka ee ka socda xeebaha waddanka Soomaaliya Masar Rayland oo u warramay Universal TV ayaa waxa uu ka warbixiyay hawlgallada xeebaha ay ka hayaan waxa uuna tilmaamay in muhiimadoodu ay tahay sidii burcad badeedka looga ilaalin lahaa in ay weeraan maraakiibta gargaarka geysa Soomaaliya iyo kuwa ka beecmoostra. Waxa inta uu ku diray inay ka go'an tahay in xeebaha waddanka Soomaaliya ka ciribtiraan dhaqdhaqaaqyada burcad badeedka sidoo kalena ay ka ilaaliyaan ka kalluumeysiga sharci darrada iyo wasaqda lagu daadiyo biyaha waddanka Soomaaliya. Mr. Rayland waxa uu tilmaamay in howlgalladani ay xeebaha Soomaaliya ka wadaan ay yimaadeen kadib codsi ka yimid dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo qaramada midoobay. Mar uu ka hadlayay weerarada burcad badeedka ay fashiliyeen ayuu xusay in sanadka ay lasoo dhaafay 23 weeraro badjiifka ay soo qaadeen ay ka hortageen. Mas-uulkan reer Yurub waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgallada ay wadaan ay keeneen in falalka burcad badeedku yaraadaan. Waxa uu ballan qaaday in xitaa dhanka beriga ay kala dagaalamayaan burcad badeedka iyadoo uu xusay in howlgalladani dadka rayidka ahi aanu waxyeelayn doonin. Operation Atalanta has now been in place for 3.5 years. And we have 3 core strands to our mission. The first one is to ensure that World Food Programme and other vulnerable shipping, in particular the Amazon resupply shipping, arrives safely in Somalia and is not pirated. We've been doing that now for 3 years and that has been 100% successful. And even as of today, some 1.3 million people within Somalia are dependent upon the food aid that we ensure the safe arrival of. The second strand of my mission is to deter and disrupt acts of piracy. And I think we are enjoying some success with that. The first couple of years, we are very much reactive to what the pirates have been doing. But within the constraints of a constabulary law enforcement operation, we have been much more proactive over the last year. And I think we have had a great deal of success in both deterring the pirates, but also when they get out onto the high seas, disrupting their motherships and what we call pirate action groups to ensure that they cannot commit acts of piracy. And therefore, consequently, the success of the pirates have dropped markedly. This day last year, some 23 ships were held by the pirates. That figure is now only 8, and the figure is being dropped down all the time. The third strand to our mission is that we monitor fishing activity in the Indian Ocean.
We are well aware of the claims of illegal fishing and toxic dumping that is cited as one of the initial causes of piracy. We can now reassure you that certainly within 200 miles off the coast of Somalia, the big ocean-going tuna fishing vessels, on the whole, do not operate there. So that is very much where we stand as an operation at the moment. The only other thing that I'd add is that we are acting in support of the United Nations at the request of the transitional federal government. We also work very closely with the federal entities, especially those in Puntland and Galmudug. So we see our operation very much in support of the Somali people, and all actions that we take are very much with the Somalis and not to the Somalis. Roob dhawaanahan ka daayay deegaanka ka tirsan Puntland ayaa waxa ay sababeen daadad xoog leh inay ku soo rogmadaan deegaanka ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo lagu soo waramayo inay khasaare u geysteen qaar ka mid ah deegaanadaasi. Abdulatif Cabdiraxmaan Warsame ayaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray. Dad aad u xoog badan ayaa gabi ahaan dusha ka maray tuulada Gosol oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Daadadkan ku dhuftay tuulada Gosol waxay gabi ahaan dusha ka mareen dhismayaashii magaalada oo aad u fara badnaa marka laga reebo dhismaha isbitaalka magaalada oo 600 oo mitir qiyaastii magaalada ka baxsanaa. Sidoo kale waxay barakiciyeen in ka badan 100 qoys oo deganaa tuulada Gosol ee gobolka Mudug. Daadadkan magaalada dusha ka maray ayaa ahayn kuwo ka dhashay roobabkii magaalada ka da'ayay, waxayse biyuhu ka yimaadeen deegaano aad u fogfog oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo dhulka Hawdka ee Puntland. Waxay biyahani soo mareen deegaano aad u fara badan oo ka tirsan goboladaasi oo ay ka mid tahay degmada Burtinle. Haddaba shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka daadadku ay barakiciyeen. Gargaarkan cunto ee loogu talagalay dadka barakacay ayaa gaarayay 250 metric ton oo iskugu jiray bariis, bur, sonkor, saliid iyo bustayaal, sida uu TV Universal u xaqiijiyay Maxamed Ciise Cusmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Golis ee gobolka Mudug. Waxaa sharaf noo ah maanta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya inay deeq soo gaarsiiso shacabkii dhibaatadu ku soo gaartay daadadkii ku soo fatahay degmada beesha Gosol, oo sida maamulka gobolka iyo kan degmada iyo shacabka deegaanka noo sheegeen ilaa 150 qoys dad ku dhow ay meesha deganaayeen, dhammaanna ay biyuhu la tageen sida aanu indhahayga ku soo aragnay. Shacabkaas dhibaato badan baa soo gaartay. Waa shacab waa la dareemi karaayo iyagoo hurda biyuhu la tageen oo khasaarada intaa la eg soo gaartay. Waxaase wax Ilaahay loogu mahadiyaa inaanay khasaaro nafeed halkaasi ka dhicin. Farax Bootaan oo ah agaasimaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee gobolka Mudug ayaa isna sheegay in shirkaddu ay mar walba ka go'an tahay inay caawiso dadkeeda dhibaataysan. Aanu ula qaybsanno waxa weeye dhibaatada soo gaartay. Shalay gala baanu halkaan nimi, halkaan u hooyanay. Runtii waxa weeye ii sheegay dadku deegaankii ay deganaayeen iyo hoyga ay ku jireen waxa weeye ii sheegay biyaha ka salkiciyey oo dhulkii dhan waxa weeye biyaha harqiyey, dul bay saaran yihiin. Wax hadda runtii hooy la taaban karo oo ka jiraana lama arko. Marka dadka horta waxa weeye bulshooyinka iyo dadka deegaanka waxaanu maaragtay ii sheegay aanu maaragtay kula talayna waxa weeye ii sheegay in wal wixii gurmado ay sameyn karaan inay sameeyaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigay ayaa xusay in tallaabadani ay tahay mid loo baahnaa, sidoo kalena ka codsaday ganacsatada iyo hay-adaha ka howlgala gobolka inay gargaar degdeg ah la gaaraan dadkan dhibban. Halkan kasoo rogmaday ee deegaanka Gosol, iyadoo bini-aadamnimada ka sokow iyo gargaarka laysu baahan yahay kadib, dadkanu inta badan waxay ahaayeen macaamiisha ama kastamarka shirkadda isgaarsiinta Golis adeeggeeda isticmaala ayay ahaayeen. Waxaan iyadana baaq u soo jeedinaynaa shirkadaha kale ee adeega bixiya, kuwa biyaha bixiya, kuwa korontada bixiya iyo kuwa kaloo isgaarsiintuba, inay sidaas oo kale dadkooda ugu soo gurmadaan. Haddaynaan isku gurman, haddaynaan isku naxariisan, haddaynaan iscaawin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana inoo naxariisan mayo, inaan caawin mayo. Marka waxaynu guushaa ku gaari karnaa inaynu iscaawinno oo isu gargaarno. Sida uu TV-ga Universal u xaqiijiyay guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug Cabdullaahi Faarax Bayle, waa markii labaad
oo daadad caynkan oo kala ah ay ku soo rogmadaan tuulada Gosol ee gobolka Mudug. Waxaana sanadkii tagay ee 2010 sidan oo kale daadad lixaadle oo magaalada ku soo rogmaday ay burburiyeen ilaa 32 dhisme oo iskugu jiray guryo la deganaa iyo dhismayaal ganacsi. Cabdiladif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga Caalamiga Universal, magaalada Galka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay booqanayaan deegaanka Qabri Dahar iyagoo u kuurgalaya xaaladda mashaariicda halkaasi laga hirgelinayo. Haboon Ugaas ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo anbaxay abaar saacadu markay ahayd 8:00 subaxnimo magaalada Wardheer ee xarunta gobolkaasi waxa uuna madaxweynuhu dib ugu soo laabtay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolkaasi si uu u soo indhaindheeyo halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda magaaladaasi. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu soo maray goobta laga sameynayo dhagaxa qoran ee loo yaqaan Koban Stoga lana guglo dhulka, isla markaana fursadaha shaqo loogu abuurayo dadka danyarta ah ku nool magaaladaasi. Waxa uuna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar aad ugu farxay sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan dhisidda iyo weliba bilicda dhulkooda isagoo ku booriyay in dadaalkooda halka ay ka sii wadaan. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxa kale oo uu booqashadeedana ku gaaro goobta laga dhisayo kaydka daawooyinka oo ay dhisidiisa gacanta ku haysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, isla markaana loo dhigi doono daawooyinka saddexda gobol ee kala dhagax buur qorax iyo weliba guday. Waxa uuna madaxweynuhu kulan wada fadhiya kula yeeshay makhaayadda ku caan baxday fadhiga uqaasha garaadada suldaanada waxgaradka ee ku taala magaaladaasi Qabri Dahar lana yidhaahdo gabagabo. Waxa ayna waxgaradka ku nool magaaladaasi Qabri Dahar ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin socdaalkani ballaadhan ee madaxweynuhu ku tagayo gobollada qaar ka mid a deegaanka siduu u soo arki lahaa xaaladda dhabta ay ka jirta gobolladaasi. Waxayna maamulka gobolkaasi Qabri Dahar ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyadoo dhalinyarada ku nool magaaladaasi Qabri Dahrna ay halkaasi ku qaadayeen heese aad u qiimo badan oo markaasi ka hadlaya dadaalada uu muujiyay xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya sidii shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan deegaanka Soomaalida ay u heli lahaayeen nolol degan. Xisbigeennu waa dhale shacabkan dhugma lahay dhan kale wuxuu wada qabiilkana dhalan rogay igoo labkabartiyo taladaanu dhiibnaba iyagoo aan midan dhalin daliil baanu helinaa xisbi laga dharsugao laga dhowro xadimada gulba ka dhalan layd gulba ka dhalan layd xisbi laga dharsugao laga dhowro xadimada gulba ka dhalan layd gulba ka dhalan layd. Waxaana wafdigii uu soo anbabaxay magaalada dhagax buur ee xarunta gobolkaasi waxaana si heersare ah garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa maamulka gobolka iyo weliba ciidamada difaaca qaranka ee saldhigood yahay magaaladaasi. Waxa uuna madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar goobtaasi salaan sharaf aad u qiimo badan kaga gudoomay ciidamadaasi. Kadib soo dhoweyn waxa uu wafdigii u anbaqaaday in uu soo kormeero garoonka diyaaradaha oo waqti xaadirkan lagu hayo dhismihiisa gacanta islamarkaana laga hirgelinayo magaaladani dhagax buur iyo weliba goobaha laga sameeyey biyogelinta magaaladaasi si shacabka looga xaqabtiro biyo la-aanta, iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay riiga qaaliyo ku soo iibsatay sidii shacabweynaha ku nool guud ahaan deegaanka ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo shir ballaaran la yeelan doona maamulka guud ahaan gobolka degmooyinka hoos yimaada gobolkani dhagax buur lagagana wada arrinsan doono xoojinta arrimaha horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban si loo dardargeliyo adeegyada la siinayo shacabka xilka loo hayo. Waxa uuna kulankani dhabaha u xaadhayaa gelinta himilooyinka la yiigsanayo in la gaadhsiiyo bulshada ku nool deegaanka, iyadoo socdaalkanina lagu soo maray 4 gobol oo kala ah Guday, Qorax, Wardheer iyo Dhagax Buur. Haddaba maaha socdaalkani midkii ugu horeeyay ee madaxweynuhu uu ku soo maro, waxa uuna ka mid yahay socdaalada uu madaxweynuhu ku tegayo degmooyinka, tuulooyinka iyo gobollada deegaanka si loo ogaado xaaladda dhabta iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin shacabweynahaasi. Waxaana maragma doona intani intii maamulka suuban loo dhaadhiciyo
geliyay heer tuulo ay shacabku u tafaxayteen ka qayb qaadashada hawlaha horumarineed kadib markii shacabku ay heleen nabad iyo waliba xasilooni degan waxay u jeedsadeen dhinaca horumarka oo ay xoogga saareen xoojinta iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee sare loogu qaadayo nolosha bulshada habboonugaas tv ga caalamiga soomaalida etoobiya bartamaha magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay dowladda deegaanka soomaalida etoobiya magaalada xarunta ee jigjiga ayaa waxaa ka soconaya oo si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda 20 guurada ee kasoo wareegatay markii qowmiyadaha dalka dowladda etoobiya ay markaa go'aansadeen in cid waliba ay ismaamusho iyada wariyeena axmed kambe ayaa inoo faahfaahinaya munaasabaddaasi iyo qiimaha ay ka leedahay magaalada jigjiga magaalo madaxda deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya ee jigjiga waxaa ka bilaabmay abaabulka u diyaargarowga xuska munaasabadda 20-ka gimbooda dhammaan goobaha ganacsiga wadooyinka iyo dhammaan meheradaha kala duwan iyo xafiisada waxaa ka dulbabanaya calanka dowladda dhexe ee federaalka iyo kan dowladda deegaanka soomaalida waxaana si wanaagsan looga shaqeeyey bilicda gudaha magaalo madaxda deegaanka soomaalida ee jigjiga ee dhanka nadaafadda ah qabanqaabadan ayaa waxaa la oran karaa waa qabanqaabadii ugu ballaarneyd ee ka dhacda deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya taasoo lagu xusayo xuska munaasabadda 20-ka gimbood oo ah maalinta shacuubta ku dhaqan dalkan etoobiya ay heleen sinaanta cadaaladda iyo horumarka iyo weliba nabadgelyada iyo in deegaan walba uu isku maamulo afkiisa islamarkaana uu madax bannaan yahay dhaqankiisa deegaan walbana uu leeyahay dastuur u gaara islamarkaana isugu yimaadaan calan dhexe sida uu dergigu ku ahaan jiray waanu wadoogeyn haddana laakiin waanu ognahay bulshada oo dhan sida ay tahay deegaankeena quruxdiisa iyo bilicda magaalada kordhe aad baanu ognahay sidaa la awgeed hadda gumbood hayaaga si wanaagsan baanu haddii annagu aan bajaajladaanu nahay aan qaybtayadaanu xoog aanu saaraynaa kolley munaasabaddan gimbood 20-keeda ayaan diyaargarowgeedii ku jirnaa maalintan oo ah maalintii heeryadii gumaysiga ay ka tuureen geesiyaashii u soo halgamay dhiiggoodana u soo daadiyey sidaasi darteed waxaan annaguna diyaar u nahay in aan xusno xus ballaaran samayno aanu daleen doolayaan dibad u meelaayay diyaalka gaajadahaashaan ugu dayoobay diraseexadkeeda hashu duudku laga xoolay doqon iyo damiinii hashaan nacab la daaweystay daryeelkeeda awgood hashaan deer walba u jeeray dushaasay ka timi maalinaan loo durbaan toban iyadoo dunuunuciga idin dil joogtaa dambarkeedu waa kaa uroo daafta kuu timide ka durduurta caana wataa daratay maanta fanaaniinta ku dhaqan magaalo madaxda deegaanka soomaalida ee jigjiga qaybaha dhaqanka waxa ay dadaal ugu jiraan siday u samayn lahaayeen heese kala duwan iyo daantooyin iyo sugaano kale oo lagu weyneynayo xuskaan 20-ka gimbooda waxaa kaloo barbar socda in ururada dhalinyarada ee ka jira xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga ay isu diyaargareynayaan inay kaalintooda ka qaataan xuska munaasabadda 20-ka gimbooda waxaana xuskan lagu soo bandhigi doonaa ciyaaro kala duwan oo qalaamarogodka ah oo ah ku ugu casrisanaa sidaa wararka ku helaynana gobolada kale ee ku kooban yahay dowladda deegaanka soomaalida ee dalkan etoobiya ayaa waxa ka socda abaabul aad u ballaaran oo ah u diyaargarowga xuskan munaasabadda 20-ka gimbooda xuskan oo ay ka hadhay muddo 3 maalmood ah ayaa qaabka looga dabaaldego xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga iyo weli magaalooyin kale waxaan ku soo gudbin doonaa tv gan caalamiga ah universal axmed kaabe universal tv jigjiga golaha wadatashiga ahlu sunna waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa sheegay maanta inay doorteen guddoomiye cusub oo uu yeelanayo ahlu sunna waljamaaca iyadoo maalintii shalayna ay xilkii ka qaadeen sida ay sheegeen guddoomiyihii hore xirsi labagare wariyaheena cabdifataax xasan faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya gadaal markii maalinimadii shalay ay xilka ka qaadeen golaha talada ama baarlamaanka maamulka ahlu sunna guddoomiyihii golayaasha ah maamulka culimmoodiinka ahlu sunna brofesor xirsi maxamed hilowle labagare ayaa waxa ay maanta u codeeyeen golaha baarlamaanka islamarkaana ay doorteen guddoomiye cusub oo yeelanayo maamulka ahlu sunna waljamaaca ee gobolada dhexe
waxana isku soo taagay hal musharax oo ah Sheekh Ibrahim Sheekh Xasan Guureeye waxana xilliga dabadeed goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha talada Ahlu Sunna Sheekh Umar Cabdul Qadir Aadan oo sheegay in cod gacan taag ah loo qaadayo hadii uu u qalmo isla markaana xilkaasi loo dhiibayo oo golaha u codeynayaan iyo hadii kale waxana 27 xubnood oo golaha talada ah oo goobta ku sugnaa codeynta ka dhacaysay 26 ka mid ah codka gacan taag ah ay ugu codeeyeen in Sheekh Ibrahim Sheekh Xasan Guureeye uu noqdo gudoomiyaha cusub ee saddexda golaha ee maamulka Ahlu Sunna waxana xilligaasi sheegay in sharci uu yahay doorashada Sheekh Ibrahim Sheekh Xasan Guureeye gudoomiyaha golaha talada ama baarlamaanka maamulka Ahlu Sunna Sheekh Umar Cabdul Qadir Aadan 27 xubnood oo golaha talada waxaan u maleynayaa 26 xubnood ayaa codeysay waxay u codeeyeen waxa macnaheedu yahay inay ogolaadeen gudoomiyaha saddexda gole in uu noqdo Sheekh Ibrahim Sheekh Xasan Guureeye sidaa darteed waxaan caddaynaynaa maanta laga bilaabo inuu asagu ku guuleystay oo uu yahay gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca xilliga dabada ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Ibrahim Sheekh Xasan Guureeye oo sheegay inuu aad u soo dhaweynayo xilka loo magacaabay isla markaana oo wax badan ka qaban doono howlaha looga baahan yahay ama looga fadhiyo ee dhanka Ahlu Sunna horumarinteeda intaa ka bacdi waxaan samayn doonaa hadda la yiraahdo inaanu Ahlu Sunna wal Jamaaca aanu samayno horumar iyo sidii ay ku gaari lahayd nabadda hadda xasilan oo deegaankeedu ay yihiin inta kale ugu waasicin lahayn waxaanu yeeli doonaa hadda la yiraahdo inaan wada shaqeyno oo adinkuna waa ku dooranay kaliya maana aynaan iga haragnin aan wada shaqeyno wada shaqeyn buuxda si loo helo hadda la ku inaanahayo xasilooni iyo istiqraar buuxa si loo helo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo oo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee la doortay isla markaana sheegay in hadii ay yihiin golayaasha fulinta talada haya marjaca ay la shaqeynayaan isla markaana loo baahan yahay in waxqabad uu leeyahay xilliga dabadeed ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay kulan muddo 7 uga soconayay degmada Gureceel maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca Cabdifataax Xasan Faarax telefishka caalamiga ayuu universal Gureceel magaalada Caabud Waaqna waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay mudaharaad dadka deegaankaasi ay ka qayb galeen intooda badan iyagoo ka soo horjeeda doorashada ka dhacday magaalada Gureceel iyo isla markaana ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyay gudoomiyaha Ahlu Sunna wal Jamaaca Xirsi Labagare wariyeena Mahad Xasan Diini ayaa warkan Caabud Waaqna nooga soo diray banaanbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen shacabka ku dhaqan degmada Cawdwaaq isla markaana ay ka soo qayb galeen qaybaha ururada bulshada rayidka iyo weliba guud ahaanba shacabka reer Cawdwaaq ayaa maanta ka dhacay fagaarayaasha iyo gudaha degmada Cawdwaaq banaanbaxana lagu soo horjeeday shir shalay ka dhacay degmada Gureceel isla markaana lagu ansixiyey inay ka soo horjeedaan mooshinka loo qaaday Professor Xisbi Maxamed Hawle oo shalay lagu ansixiyey in lagu rido mooshinka dhan ah markaasina ay doonayaan golaha ugu sarreeya maamulka culimadooyinka Ahlu Sunna wal Jamaaca inay kalsoonida ka laabteen professorka haddaba waa kuwa qaar ka mid ah dowlad baxayaasha waa iyagu ka hadlaya hadafka iyo mowqifka ay qabaan iyo ujeedada dibad baxoodaha midda labaad waxaa weeye aan ka hadlayaa maamulkii Sunna wal Jamaaca aan ku midaysnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo uu gudoomiyaha ka ahaa Professor Xirsi Maxamed Hawle anagu waxaan ognahay Professorku inuu yahay gudoomiyaha xaqa gudoomiyaha Soomaalidu dooratay gudoomiyaha jira meel jirto 17 qof inay ka qaadi ka dhexelka maya war ma ka qaadanaysaan soomaaliyeewariyaha ayaa waa ka arkaysa 30 baan 17 kaga qaadanaa xilka war ma suuraabi ka dhaa professor Hawle ma jira nin hidi kara waxaa doortay oo keesay waxba beesna wey afkay lahaayeen ayagu maasay leenaasay hadday karto mala qaadan in xalka halka rabaa war hadda siyaasadda nimankee dadkee waxa wey danna maoga danna hoos ma xooga fana hadda waa ka caalamiyo kale waxa hoogi dalka kale qabloo kale waxaa ka mid ah dowladda kumeel gaarka kuma shariif oo kale ergerayada iyo waxyaagi laba inta risaarayd masiix ayaa yaraha loo qabil ma doonayno meesha waxaa la
waxaan isbarbariyaa aan siyaasadeed ee la doonaya in kasoo laga laabto hoggaanka ugu sarreeya maamulka culimaadiinka alsana wada jamaaca gobolada dhexe professor xisbi maxamed hilowle ay ku soo aadayaan xilli uu dalka uga maqan yahay socdaal dibadeed isla markaana uu ku sugan yahay magaalada london ee cariga dalka ingiriiska waxaana banaanbaxayaal sidoo kale ay sheegeen in brofesorku uu shaqo ugu maqan yahay maamulka culimaadiinka alsana wada jamaaca isla markaana iyagu ay direen balse iminka aysan suurtagal ahayn in kalsooni iyo weliba casilaad ay timaado xilli dalka uu ka maqan yahay maxamed xasan diini qaar ka mida iskuullada ku yaala magaalada cadaado ee xarunta maamulka ximan iyo xeeb ayaa lasoo gabagabeeyey sanad dugsiyeedkii imtixaanaadkii ay u fariisteen sannadaha 2011 iyo 2012 wariyaheenna magaalada cadaado mukhtaar xasan maalin ayaa warkan inoo faahfaahinaya dhowaad 800 oo arday oo si lacag la'aana wax uga dhigata dugsiga Sultan Axmed Nuur ee ku yaala magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa u soo xirmay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2011 iyo 2012. Qaar ka mid ah howlwadeennada dugsiga Sultan Axmed Nuur ayaa kula dardaarmay xilli ay la hadlayeen ardayda wax ka dhigata dugsiyadaasi inaysan fursadahooda iska dayicin inta ay fasaxa ku jiraan oo ay ka faa'iidaystaan mar walibana ay iska diyaariyaan casharada ku aadan waxbarashada oo halkaasi ay ka bartaan. Maadaama marka maanta ay tahay maalinka ugu dambeeyay oo iskuulka uu xirmayay, waynu soo booqanay inaan kala hadalno waxyaalo badan oo ay ka mid tahay xarigga iskuulka uu xirmayo, oo ay ka mid tahay tallaabooyinkii labaad oo la qaadi lahaa, oo ay ka mid tahay waxbarashadiina sida maadiga ugu dagaalaysiin in diintana ugu dagaashiin. Haddii aanaa guddigii waxaan diyaarinay koorsooyin oo diinta ku tacalluqa oo ardada qaybo ka mid a xataa hadda koor aan u sheegnay. Marka waxaan leenahay annaga waxqabadkeennu wuxuu yahay waxbarasho, mana la qaadateen intaas? Ma qaadateen? Anigu warka badin maayo. Maanta waxaa nala joogay guddoomiyihii guud ee mu'asasada iskuulladan aasaastay. Marka asagaa wixii amar barnaamijkooda jira soo laabadka dambe barnaamijkaasoo dhan asagaa maaragtay nooga faahfaahin doona. Sanadkaanna iskuulkaas laxmadu sanadkan bilow ahaa, sanadka dambena waa lala tirsanaya. Raggii kale iskuulladii hore annaga gacanta ku hayn wax kusoo bartay waa iyagu dhowr saddex sano jiray sii maraya, laakiin sanadkan asaga waa lala tirsanaya. Waxaan dareensanahay arda badan ayaa u gudbaysa fowman haddii la qadaro 6 tacliyeed marka dhiirigelin insha allahu tacaala markaas ayaa la ogaan doonaa qof walba wixii uu soo lisay iyo qof walba wuxuu soo qabtay, ninkii ceel biyo xaraan dhaashay iyo ninkii ceel biyo macaan dhaashay, meeshaas ayaa lagu kala hari doonaa. Marka taas ardada waxaan ku dhiirigelinayaa inay soo dadaalaan, casharada soo muraajiceeyaan, hadduu ilaahay qadarna waxaa bilaaban doonaa iskuulka markii loo soo laabto koorsooyinkaas iyo waxyaalo badan oo nagu talagalnay ardada oo hadda meeshaan aanaan ka sheegay. Waa ay ku xiran tahay qof walba dadaalka uu maray iyo inta uu keenay natiijada iyo juhdi badan oo samayn doona insha allahu tacaala. Howlwadeennada dugsiga Sultan Axmed Nuur ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ayaa gebagabadii waxa ay ka codsadeen ummadda Soomaalida in dugsigan oo ah mid si lacag la'aana wax uga bartaan dhalinta da'yarta iyo kuwa agoomaa ee ku sugan magaalada Cadaado in la caawiyo maadaama uu xilligan yahay mid qabya isla markaana u baahan dayactir iyo dhammaystirintaba. Si kastaba haatee, dugsiga Sultan Axmed Nuur ayaa ka mid a dallada ay dhowaan ku midoobeen qaar ka mid a dugsiyo waxbarasho oo ku yaalla gobollada dhexe ee Soomaaliya. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka caalamiga ah ee Universal. Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Universal T V ee magaalada London oo aanu si toosa warka idinkaga soo gudbinayno. Gordho waxay noo soo socdaa akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Lagu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magacbaxay cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa ugu yaalla halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubai. Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa ayuu aad kala socoteen istuudiyaha Universal T V uu ku leeyahay magaalada London. Xilligan waa naga intaa.
daawadayaal inta aan mar kale kulmayno ikhtiyaartana daawanaysa ay warka oo aan idin la socodsiinaya anigu Cabdiqaadir Nadaara waa nagaynta wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.